dhalinyarayka kaca oo kaca oo dhaxalkii awow iyo dheela ciyaaraha dheela dheela wa barnaamijkeena kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga barnaamijkeena kick off ee ciyaaraha isboortiga alaaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka waddankan ingiriiska La Liga ha waddanka Isbain, League Wanka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasii kama maqnaa ciyaaraha aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idin soo gudbin doonaa Saalim Salaaf Dhoore. alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeena kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga barnaamijkeena kick off ciyaaraha isboortiga waxa aad si toos ah aad kaga daawanaysaan telefishinka somali cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada london ee waddankan ingiriiska daawadayaal sida aad la socotaan ciyaaraha adduunka ayaa waxa ay si xiisale ay kaga socdaan waddanka ruushka laakiinse inta aanan falanqaynta ana gelin barnaamijka maanta waxaa ila daadheynaya muftin oo aad ku barateen in barnaamijka iyo isboortiga si wanaagsan uu ula socdo daawadayaal sida aad la socotaan ciyaaraha adduunka ayaa waxa ay yihiin ciyaara absolutely aad u xiiso badan laakiinse su-aasha waxa ay tahay football is coming home aad micnaheeda qof waliba waa u garanaya haddaan nahay bulshada ku nool waddankan ingiriiska waxaan filayaa in sanadkani uu yahay sanadkeena soo maaha muftin way u egtahay daawadayaal football is coming home kilibkaas yar waa idiin soo gudbin doonaa waa ciyaarta dhex mari doonta waddanka croatia iyo waddankan ingiriiska oo aan filayo in aan croatia aan ku durdurin doono laakiinse degdeg maayo farsama yaqaanka ayaan waxaa ka codsanayaa in heesta ugu caansan ee waddankan ingiriiska sanadkani inay ila dhegeystaan daawasho wanaagsan football is coming home micnaheeda wax kale ma aha kubadda cagta ee caalamka goobta ay ka bilaabatay qof waliba waa ogyahay haddii taariikhda dib u eegto muftin ayaa noo falanqeynaya muftin bismi illahi raxmaan raxiim saalimo runtii umalaynaa in ingiriisku ay aada ugu faraxsan yihiin heerka hadda ay taagan yihiin runtii wayna tahay 1994 ayaa ugu dambeysay semifinal ay yimaadaan waa 82 sano ka hor marka waxaad isbarbar dhigtaa marka Germany oo 4 World Cupkii ugu dambeeyey dhammaan semifinal soo gaaray sanadkan marka laga reebo 4 World Cup ee ugu dambeeyey marka 4 min 4 meeqa waa 16 intaas semifinal uu imaanayay oo semifinal kama baaqan ingiriiska waxaa ugu dambeysay 94 ciyaarihii 90-kii ciyaarihii ee lagu qabtay Italy lagu qabtay ayaa ugu dambeysay maanta haddii ay Croatia ka badiyaan maalinta arbacada oo ay semifinal usoo baxaan waxay noqonaysaa 2020 sano markii ugu horreysay final yimaadeen 66 waqti aad u dheer marka marka aad fiirisid kubadda cagta adduunyada kubadda cagta ayaa bilaabay kubaddan cagta China ayaa soo aliftay laakiin adduunyada waxa u wada gudbiyo meel kasta gaarsiiyey waqtiyada aanan macnaha qoraxda u dhicin ahaa ingiriiska ayaa geeyay tusaale ahaan waddanka maanta lagu tilmaamo kubadda cagta marka la soo qaado la leeyahay waddankaas leeyahay Brazil 200 sano ka hor ninka geeyay wuxuu ahaa ingiriisa kubad inuu qaado dhexdhiga saana loo ciyaaraa yiri maanta haddana waa aragtay koobkii lixaadii rabeen inay sanadkan qaataan oo 5 ayay haystaan marka iscoming home marka waa yahay marka sanadkan marka waa in meeshuu ka yimid uu soo noqday marka daawadayaal sida uu muftin uu sheegayo ciyaaraha quarter finalka ayaa waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan lama filaynin in xulka waddanka Uruguay la awood sheeganayo Faransa ayaa 2 gool iyo eber ugu awood sheegtay xulka qaranka ee waddanka Faransiiska sidaas ayay kusoo gudbeen laakiinse ciyaarta ugu xiisaha badneyd waxay ahayd waddanka Brazil iyo Belgium oo la filayey ama dad badan oo caalamka ay filayeen in Brazil ay markaasi ay ku durdurin doonaan xulka qaranka ee waddanka Belgium laakiinse ciyaartaasi sidaas ma aysan noqonin daqiiqadii 13 ay ahayd inay gool iska dhaliyaan
xulka qaranka ee waddanka Brazil ciyaaryahanka lagu magacaabo Fernandinho oo ciyaara kooxda Manchester City. Laakiinse daqiiqadii 30-aad ayaa gool aad qurux badan laga dhigay ciyaaryahanka De Bruyne oo isagana u ciyaara Manchester City ayaa gool shii labaad ka dhaliyay Brazil, hal gool ayay soo celiyeen. Laakiinse Brazil sidaas ayay nagu dhaaftay. Taas macnaheedu waxa weeye kooxihii ka socda Latin America waa ay wada baxeen. ciyaartii kale waxay ahayd England iyo Sweden, laba gool iyo eber ayaa kooxda waddankan Ingiriiska ay ugu awood sheegteen Sweden. Laakiin dadka inta badan waxay idhahayeen Sweden way awood sheegan doontaa. Ruushka iyo Croatia ayaa laba iyo laba isku mari waayey. ciyaarta afarta koox ugu dambeeya markaa waxay noqdeen France Belgium oo maalinta birta dhici doonta haddu Ebral uu ka noqdo, iyo Croatia iyo waddankan Ingiriiska oo iyagana maalinta Arbacada ciyaartooda ay dhici doonto. su-aasha aan siinayo waxa ay tahay, muftin ka waran saaxib kooxda waddanka Brazil ciyaaryahanka Neymar iyo kooxdiisa waa ay tageen, ka waran say waxa u dhaceen? Bismillahi raxmaani raxiim. Saalimow, kubadda cagta sideeda waxay leedahay markaad fiican tahay waa inaad wadataa, nasiibkana inaad wadatid. Adoo si kastoo fiican hadaadan nasiib lahayn faa'iido ma leh, meel aad gaaraysa ma jiro. Waxaa jira wadamo badan oo mar kasta sanad kasta ciyaaro fiican dheelo laakiin aan meel gaarin. Marka waxaa u maleysaa inuu nasiib ka maqan yahay. Runtii Brazil way ciyaareen ciyaaro aad u fiican, ayay ciyaareen ciyaar isku dheelitiran ayay ciyaarayeen. Sometimes nasiibku wuu yimaadaa. Goolka koowaad oo on goolka ay iska dhaliyeen wuxuu u keenay kooxdii kale inay baawar yeelato, awood confidence yeelato, ayagana uu pressure koro oo gool oo dhaqsa. Goolka intii ay soo gudina kii labaad laga dhaliyay, marka waxaa ku dhacay niyad jabeen, waxay heleen marka Belgium kan inay goolkooda difaacaan, counter attack ay sameeyaan, shaqo badan ay isku dhibeen, gool saddexaad ay ku dhali karaan sidaas, haddii kalena gadaasho ay xirtaan. Marka runtii Brazil waxaan arkay markii xagga ay ka degeen in weerar lagu qaaday, la turiyey. Macnaha runtii shacbi kasta ama waddanku rabaa noqdo, waddan kasta wuxuu jecel yahay runtii in ay guul wixii laga filayay inay keenaan. Brazil marka waxay ka filayeen macnaha inay keenaan koob keenaan. Marka daawadayaal, kooxda Brazil laacibkooda weyn Neymar ayaa runtii ciyaartaasi qofkii daawanayay waa uu fahmi karaa, qaladaad badan ayaa laga galay kooxda Brazil. Laakiinse maadaama lagu bartay in uu istuuro ama isdabagediyo ayaa waxa ay keentay in refriyaasha caalamka ee isha si gaar ay ugu eegaan ciyaaryahankaasi. taasina waxa ay keentay in uu dhaqaaqi waayo hadduu dhacay, xitaa haddii laga gardaran yahay. waxa ay noqotay in refriyadii ay kasoo horjeestaan, xitaa sistamka cusub ee haatan la isticmaalo VR lagu magacaabo, shanta refri oo fadhisay mid muddooyinkan dambe ayaa penalty la sheegay in ay jirtay ayaa waxaa la ogaaday inay penalty ahayd, laakiinse ciyaaryahankaasi qaladaadkii hore u galay dartiisa lagu banish gareeyey ama lagu ciqaabay kooxda waddanka Brazil. runtii kooxda Brazil sida ayay ku galbatay waxaa isku haray wadamada qaarada Yurub oo si wanaagsan isku garanayaan. waddanka Faransiiska iyo Belgium runtii ciyaar aad u adag weeye. anigu sida ila tahay kooxda Belgium way u awood sheegan doonin kooxda waddanka Faransiiska. asxaabii khadka taleefanka waa inuu furan yahay. waxaan doonaynaa hadduu Ebral ka noqdo afarta koox ee ugu dambeeya. dad badan waxay leeyihiin kooxda Croatia way u awood sheegan doontaa waddankan Ingiriiska. laakiinse sida aad la socotaan, Croatia iyo Ingiriiska dhowr mar ayay ciyaareen. runtii kooxda Croatia England haddii taariikh ahaan dib loo eego, England waa ay ka wanaagsan yihiin, ka fursada wanaagsan yihiin haddii history la eego. kooxda waddankan Ingiriiska fursada kale oo haystaan waxay tahay laacib oo aad maanta aad dhihi kartaan hala celiyo ma qabaan, sida Ronaldo, Messi, Neymar ma qabaan. waa caruur aad u da'yar oo ninba ninka kale u dhinac maray. no one know who qofka goosha kaa dhalin doona. taasaa keentay inay kaalinta afraad ilahaatan isocotay. muftin Saalimo, macnaheena xulka qaranka Ingiriiska iyo Kroatia runtii waxay noqon doontaa ciyaar aad u wanaagsan. Ingiriiska markii ay ka baxeen kooxihii South America runtii waxay heleen rajo aad u fiican. Yurub sida loola ciyaaro way yaqaanaan, laakiin South America kooxooda way ka duwan yihiin kooxaha Ingiriiska. waxaa u maleysaa markay ciyaarayaan waxay sameeyeen waxyaalo badan oo fooda, sida Colombia markay la ciyaarayeen oo kale, garsoorihii oo lagu soo macnaha fooyartooydii lagu sameynayo, sidoo kale Brazil iyo Uruguay sidoo kale ay sameynayeen ayaga naftooda, oo markii wax lagu qabto arbitra ayay ku ciyaarayaan. waa style South Americanka ay sameeyaan. laakiinse refriyada sharciga runtii inta badan ciyaaraha premiership-ka maadaama aan ka hadalno,
ريفريغا مركا عيارتيد يكسو عرران أود وحو ليه إن أو إز دفاعه دفاعي سوح كلمة وإنو علامة ديالوغا أمرت لك سنة كم حمود عيارة أدونك ريفريغا لنعو إيكا أدقيهين لنعنو إيكا دباحسيهين وحاركيسا كوحدة ودنك كولومبيا أو كالعيارتا سداد داوتو رونتو ديالو كاري ودلهان وحلو ملايسا مركا أفيري سيطورتو مركا إليلا إن جانبو ليغا سود أميريكا مركا عيارها وحاركي قرصوريوغو حتى معنا كلر كالغودقاي oo soo jeeyay oo san waxba bixineynin macnaha iyaga marka habka ay u dheelan dhaqanka wadankooda markii koornada la soo gamaa masad biiska saas la soo gamaa way is qabsadaan iyaga kama ayaga xagtooda kubada cagta sidoo kale hadaan ninka qabsato waafaq shaqiga kubada cagta FIFA ninka hadaan qabatid waafaq xayaar nadiif ah ma dheelayo xayaartooda ma nadiif way is qabtaan marka tii ayay leeyimaadeen marka waxa arkaysa baana ma tii ku dhacdo kalma ay qabanayti laga dhigay oo meeqiyalo way qaateen Colombia sidoo kale sida ay sameeynaayeen Uruguay sidoo kale sameeynaayeen oo ku dagaalamayeen marka waa style-kooda marka waxaan ka wada Ingiriiska hadii kooxaha Europe ay yihiin waxaan maleynaa inay ku dheeli karaan koobka ayaa qurux badan ayaa qurux badan oo ciyaar nadiif ah ciyaarayaan laakiin markii South America marka tartan kale uu ka dhixiyo Europe iyo South America oo ayaa loo tartamaa marka South marka aan fiiriyo sagaashankii marka iimaanayeen meeshaan oo kale iimaanayeen wuxuu ciyaaray ciyaartoo yaryar oo da' yar oo markaas soo wada baxay ayay ahaayeen runtii waxay sameeyeen nasiib ayaa semi-finalka Jarmalka penalty kaga badiyay maxaa ciyaar yahanow markaas aan 20 qaarkood ay sadameen Paul Gascoigne David Blatt ciyaartoo aad u fiican ayay ahaayeen marka sanadkan marka waxay la mid yihiin ciyaartii iyo kala way wada da'yariyeen marka aad fiirisid laba ama saddex ayaa sodon ama laad sagaal gaartay inta kale 25 ayay ka yariyeen maxay hayaan marka energy badan ayay hayaan midda labaad oo saacidays waxay tahay runtii oo aniga aan la yaabin macallinkan ciyaartii ugu horeysay saaxiibteena Brazil markuu la dheelay runtii markaas ayuu iqanciyay runtii macallin ahaantiisa because macallinkan habka uu u ciyaarayo kooxda qaabka uu difaacayaan qaabka uu weerargalayaan absolutely waa waxa waye qaab aad u fiican three back waligood ingiriiska ma isan dheelin 4-4-2 4-3-3 ciyaar jiray sometimes marka waxa arkaysa three back waa hab difaac aad ugu fiican oo inuu gool ka badan ka dhasho macnaha runta ma iman karto runtii habkaas uu isticmaalayo waa hab aad u fiican kooxna kooxda ka difaac fiican tahay way ka fiican muftu xarba anaku yidhi hada kooxda ingiriiska ay fiirso ciyaarahanada aad ku daadiyan ma dhigi karta ciyaarahankaas ugu cabsi badan oo hadii ay kooxdaas ay ku baxayaan ciyaarahanka ayaa waxa la is dhigi kara laacib kooxda uu noqon kara Modric iralaad Modric ayaa la wareysanaya wuxuu yiri kooxdaas runtii cabsi badan anaga waxaan ka qabnaa set piece oo kale markay koornooyinka ay ka timaado evolutionada geesaha la dhigo kubadaha todobka la soo dhigo macnaha wuxuu ku dhaliyeen 7-8 gool ayay sidaas ku dhaliyeen marka wuxuu cabsida ugu badan aan ka qabi karno wuxuu yiri counter attack oo dhinacyada ka imaanaya dhinacyada markiba koornooyinka ay noqoto kale madaxyada lagu dhalinayo set piece ka aad ay ugu fiican laakiin malaha ciyaariyahan la yiraahdo asaake ah kooxdan furaha u ah ma jiro afkooda hore laakiin aniga runtii dadku way eedeeyaan laakiin Raheem Sterling talent waa nin talenti ah ciyaariyahanku waa inuu qof dili karo ama qalqal gelin karo difaaca laakiin anigu kubada waaqabta waa dhiba kaliya ma sometimes markaad man to man ama halka hal naqataan ciyaariyahanku inuu wax dili karo qof markuu soo dilana ninka kale lahay wuu fakanaa oo janis ayuu helaa marka ninka ugu fiican afkooda hore wax sameeyo runtii waa ninkan Raheem Sterling iyo ninkan oo dhaliya fiican oo janis haduu helo ka dhalinaya Hurricane oo dhameystiray laakiin ingiriiska sanadkan waxay u ciyaareen waa team ma waa strong team weey sida teamkii u ciyaareen daawad yar haday aan dib aan u raaco ciyaaraha adduunka ilaa iyo 25 maalmood ayay socdaan hadii maanta aan ku daro ciyaarahan waxay ahaayeen ilaa iyo 6 ciyaarood 94 boqolkiiba waa la ciyaaraha adduunka goolasha ilaa haatan dhasha ayaa waxay yihiin 157 gool goolasha ayaa markaas waxaa loo kala saaray laba qayb qaybta la yiraahdo boxka ama gudaha laga dhaliyay ayaa waxay noqdeen 137 gool halka goolasha banaanka ka dhashana ay yihiin 20 gool taas macnaheedu waxay noqonaysaa in
ciyaaryahanada caalamka inta badan goolasha ay ka dhaliyaan Girona dish otakan ee dadka talyaaniga yiraahdaan ama dadka tiba talyaaniga ah ay yiraahdaan ama ingiriiska ee boxka yiraahdaan waxa u badan tahay goolasha in gudaha godka in laga dhaliyo sidoo kale dhanka toogashada ayaa 1506 toogasho waxa ay ka dhacday toogashadii kala ma haya waa kubad la tooganay een ayaa markaas ciyaartayda ay sameeyeen een penalty 28 penalty ayaa la dhigay calaamada yellowga ayaa waxaad moodaa in ciyaaraha adduunka ay runtii aad ugu bateen sanadkan 205 oo calaamad yellow ah ayaa runtii la dhiibay gaduudku waa uu yaryahay waa 4 gaduud oo kaliya goolasha ee kooxaha iska dhaliyeen waa 10 gool gooshii ugu degdeg siimaha badneed waxay ahayd ciyaaryahan u dhashay waddanka Denmark een Jogsen ayaa la yiraahdo sidoo kale Neymar wuxuu ahaa ciyaaryahankii 96 daqiiqo ku dhaliyay gooshii ugu kuwiga badneed ama meesha ugu dheer laga soo toogtana Neymar ayuu ahaa een Angel Di Maria sorry Argentina ayuu ahaa markaas taasi waxaad dareemi kartaan sanadkani goolasha la dhaliyay inay aad u badan yihiin een sidoo kale penalty-yada runtii hadii laga reebo een penalty-ga labada koox oo kala baxaan sanadkan penalty-yada ma badna oo ay way diidan maadaama system-ka cusub ee VAR la soo saaray way adkaatay een dhanka gool dhalinta waxa wataa ciyaaryahanka u dhashay wadankan Ingiriiska Harry Kane waxa ku xiga ciyaaryahan u dhashay wadanka Ruushka asaga 4 dhibcood oo waloqadku ka baxay Lukaku asagana rajo ayuu leeyahay 4 gool ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo waa u tagay Cavani waa u tagay Costa sidoo kale 3 gool marka waxay rajada u badan tahay labada ciyaaryahan ee Harry Kane iyo Lukaku in ay qaadaan kubada dahabka ee waxaan ilaahay kabta dahabka een golden boot ka inay sanadkan ay qaadan daawadayaal barnaamijkeena kickoff ciyaaraha sportiga ayaa si toos ah kaga daawanaysan een televisionka Somali Cable sidoo kale waxa aad toos kaga daawan kartaan een Facebook iyo website-ka somalicable.com qadka taleefanka waa inuu furan yahay waxaan rabaa qofkii markaas isku dayay kara kooxde ku guuleysan karta ciyaaraha adduunka sanadkan sidoo kale yaa badin doona Croatia iyo England France iyo Belgium ciyaarta birta dhici doonta kulay aniga England waxaan leeyahay football is coming home aniga sidaas ayay ila tahay waxaan sanadkan filayn hadda Ibrahim ka noqdo taageerayaasha qaar kamid ah waa u jeedaan it is coming home runtii waddanka Ingiriiska farsabiqaanka aad buu mahadsan yahay waxaan filaynaa in sanadkan haduu Ibrahim ka noqdo maalinta arbacada aan si wanaagsan magaalada Moscow ugu awood sheegan doono kooxda Croatia isla ciyaarta finalkan waxaan joognaa isla Moscow oo taasi ay la mid tahay in rajadeenu ay absolutely aad u wanaagsan tahay een taageerayaasha qaar kamid ah oo ku sugan waddanka Kenya ayaa runtii dhanka Facebook dadka qarkood waxay isticmaalaan technology-da way tagtay waxa ay leedahay waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ikram Farax Ali Manchester United support ayaan ahay ayay tiri magaalada Nairobi ayaan ku noolahay sanadkan waxa qaaday ayay tiri kooxda waddanka Belgium runtii waa ino taala anaga Ingiriis baan haday Belgium ay taageerto Ikram aad baad u mahadsan tahay asxaabta sidoo kale qofkii aragtidiisa doonaya Facebook somalicable.com si toos ayaan u arki karnaa kooxdaad u maleyn doonto in ay markaasi ay ku guuleysan doonaan qadka taleefanka farsami qaanta fursad ayaan siin doonaa hadduu diyaar u yahay qadka taleefanka waa inoo soo gudbin doonaa laakiin la socda football is coming home muftin een salima runtii ingiriis badan ayay raadinayaan koobkan waqti dheer ayay raadinayaan qarash badan ayaa ku baxay runtii dadaal badan way sameeyeen runtii mar laba sano ka hor ay ka hadlayeen waxay lahaayeen macnaha tan qadar lagu qabanayo 2022-ka rajaan leen koobkaas waa inaan qaadnaa because dad iyo gaarina xiliga hadda marka kama hadlayn xataa sanadkan marka sanadkan waxa uu maleysaa Janiska xataa inuu saamaxayo kooxii waaweyn ayaa wada baxay wada tageen kooxii rajada lahaa jiray waxa jira kooxo kooxo ka adag oo waxa jira hadii ka hor yimaadaan adoo ka fiican xataa ka badinaayo macnaa tusaale ahaan Germany inta mar iska hor yimaadaan Ingiriiska Jarmalka ayaa mosti badinaay inkastoo koobkii ay qaadeen iyaga ay ka qaadeen haddana iyaga ayaa badinaay sidoo kale macnaa dhib kale kooxi waaweyn sida Argentina markay baxday Brazil markay baxday waxa u dhisantay rajo moralka afarta kooxo isku soo harteen waa afar european oo is wada yaqaan si wanaagsan ee runtii is wada yaqaanan ani waxaan aaminsanahay hadduu sanadkan gafo inay qaadan doonto sidii oo kale konton sano oo kale inay raadin doonaan ay yaraataa daawadayaal sida uu muftan u sheegay way ciyaaraha adduunka waxa ay noqdeen ciyaar
absolutely aad u xiiso badan kooxo badan oo laga baqay sida Uruguay and Portugal, France oo runtii aad u soo dadaaleen Argentina, Brazil, Mexico, kooxaha Latin America ma aysan kala liidanin. Colombia ciyaar aad u xiiso badan ayaa soo dhigtay, ilaa iyo Ingiriiska ee ciyaartii runtii ugu foosh xumeed runtii dadka sportiga aadka u yaqaana marka ay ka hadlayaan waa ciyaar la ciyaaro, ciyaaraha adduunka ciyaartii ugu foosh xumeed sababtoo wax kale ma ahan. Waxa aad u batay dhaawacyada iyo dagaalka ay markaas sameynayeen, taasi waxay ku noqotay ciyaartii ugu foosh xumeed ee ciyaaraha adduunka sanadkani dhacda. Xulka qaranka waddanka Ruushka aadan kaga xunnahay ciyaarihii waa ay ka baxeen Croatia penalty ayaa lagu sababtay wax kale maahan, labada koox runtii waxaad moodaa inay isku ciyaar dhawaayeen. Kooxda waddanka Croatia sida uu muftan u sheegay waxa ay qaban laacibiin khadka dhexe aad kaga ciyaara sida Modric oo kooxda Real Madrid u ciyaara oo ah xidig aad u weyn, haddaysan kooxda waddanka Ingiriiska aysan qabaninna runtii culays weyn uu kaga imaan doona. Croatia dhanka weerarka saas uma wanaagsana jeclahay muftin. Khadkooda dhexe aad buu laakiinse ciyaaryahan oo gool dhalin ah ayaad moodaa dhankaas ay kala yiraahdo dhinaca dhalinta marka la yiraahdo afka hore marka la yiraahdo saas ma aha dad macnaha aad ugu wanaagsan sida kuwa Ingiriiska ka wanaagsan ma aha, laakiin dhexdooda waxaad u malaysaa laba nin oo aad u fiican, midna Barcelona uu ciyaaro Rakitic, midna uu ciyaaro Real Madrid marka Modric inay joogaan, Kovac ayaa jiro asagana Real Madrid ah ayaa jooga. Runtii dhexdooda aad ayay u fiican tahay, laakiin waxaan kaga badbaadayaan waxay tahay Ingiriiska three back markuu ciyaarayo shan nin ayaa dhexda ka ciyaareysa, saddex nin oo gadaala iyo shan nin oo dhexda ah ayaa ciyaareysa. Marka waxaan umalaysaa inay aad isugu dhawaanayaan oo ciriiri lagu sameynayo. Marka runtii si kastay Modric iyo Rakitic ay u fiican yihiin, dhexda Ingiriiska anigu waxay ila tahay inaysan wixin doonin, because markay shan qof ay yihiin, markii Ingiriiska lasoo weerarna gadaal ay ka dhigayaan shan nin ay ka dhigayaan, waxaan umalaynaa macnaha in aysan macnaha si fiican aysan wax badan aysan qaban karin macnaha Croatia. Kroatiga waxay ku fiican yihiin oo kale afkooda hore rag macnaha waa dhadheer yihiin. Marka waxa ay sameyn karaan waa set piece kubadaha gudubka la keeno koornooyinka iyo marka fiirisa difaaca Ingiriiska three back markay dhilayaan waa saddex nin oo dhadheer meesha dhexe ku jiraan iyo laba nin oo soo buuxisay shan nin ayaa naqanaya marka lasoo weeraro. Marka sistemka ay ku ciyaarayaan ayuu wuxuu saacidi doonaa in ay runtii Kroatiga ay ka badiyaan reality. Daawadayaal, runtii waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga waxaan sanadkan aan soo qaadanay ciyaaraha adduunka, maadaama ciyaaraha Premiershipka bisha August ay noo bilaaban doonto. Fursad ayaa waxaa aan siinay daawadayaasheena inay ciyaaraha adduunka aan runtii isla aragno telefishinkana fursad uu siiyey in barnaamijkan xilliga kuleelaha qof walba uu jecel yahay inuu fasaxaado. Runtii waa ku talagalnay in aan fasaxa ka yara nasanno, isla markaasina bulshada Soomaalida aan la qaybsano ciyaaraha sida ay u socdaan. Ciyaaraha qaybihii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa waddanka Faransiiska, laacibiin aan aad u jeclahay ayaa runtii ciyaaraya. Saaxiibka Seegruushka waxa uu yiri Faransiiska ayaa dheelaysa, khadka taleefanka ayaan jeclahay in uu bilaabmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto? Maxamed Yuusuf Cunoob ayaan joogaa. Markii saddexaad ee sawaca aad baa umahadsantahay maxamed. Maxamed, waad la socotaa ayaan filayaa ciyaaraha waxaa la gaaray qaybihii ugu dambeeyey. Ka waran laba su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Kooxda France iyo Belgium yaa soo baxay? Waa adagta ciyaaraha saadaali karin waa, laakiin waxaan isleeyahay awood ahaan iyo wacdar ahaan Belgium aa kusoo baxaysa. Laakiin waxaan umalaysaa sarafkan aniga ma dooni ina laabkaca u soo aaliyo Faransiiskaas leeyah. Okay, Faransiiska ayaad final siisay, ka waran Croatia iyo waddankan Ingiriiska. Croatia maadaama ay dad wacdaro badan ahayn ay nasiifka qaarkood ku socdaan, aada wacdaro badan u muujinayna iyaga Ingiriiska markaa u fiirsado, waxaan isleeyahay Croatia isleeyahay sanadka Croatia inay soo baxaysaa isleeyahay. Laakiin haddii England soo baxdo koobka beel uu socda waa leeyahay, it's coming home. Runtii Maxamed, aad baad umahadsantahay. Waxaad tahay fanka keliya
oo intay ciyaaraha runtii socdeen ciyaaraha adduunka maalin waliba si toos ah nala soo xiriirinayay waxa uuna noqon doonaa aan jeclahay subortiga telefishinka somali cable siiba barnaamijkiisa ciyaaraha adduunka oo si gaar ah isagana aan u xusuusan doono maxamed telefinkiisa waxaan jeclahay in farsamo yaqaaniinta ay meel gaara ay ugu qori doonaan hadduu ibraal ka noqdana si gaar aan ula soo xiriiri doono maxamed absolutely aad baad umahadsan tahay muftin maxamed waa mahadsan yahay runtii afarta kooxo isku soo haray faransa iyo belgium runtii waa laba kooxood oo laba wadan oo daris ah waxaan dib ugu noqonaynaa taariikhda kubadda cagta ilaa 1950 ayaa ugu dambeysay kooxda belgium maya wadan ay macnaha dadkiisa 40 million ka yaryihiin inay ku guuleystaan koobkan adduunka 40 ayaa ugu dambeysay inta kale waxaa guuleysanaya 40 iyo wixii ka badan dad ay populationkiisa wadamo ay yihiin ayaa ku guuleysanaya kontankii Uruguay ayaa ku guuleysatay wixii ka dambeeyay waxaa u guuleysanayay dad 60 iyo wixii ka badan million ah ayaa ku guuleysanaya koobka adduunka marka sanadkan marka wax isku soo haray laba macnaha 40 ka yar Belgium iyo Faransiiska iyo maya Belgium iyo macallaaya Croatia oo 40 ka yar iyo labada kale ayagana 60 million ah labadan 60 ka milyan hore u qaadeen min hal mar ayay qaadeen labadan kale waxba ma arag marka runtii waxa u maleysaa marka anigu saadaashi inay naqanayso final inay naqanayaan min 60 ka milyan 60 ka inay naqanayaan final inay naqanayaan muftana runtii waa horta qofka bini'aadamku u baahan yahay in taariikhda dib loo eego runtii waa iga maskax fiican tahay in Faransiiska iyo waddanka Ingiriiska min 60 milyan oo qofood runtii ay ku nool yihiin dad badan ayaa maanta runtii ka faa'iideysa aad ba umaadsan tahay in Faransa iyo waxaan ilaahay Croatia iyo Belgium min 40 milyan ay yihiinna runtii aniga naftigay from maanta ma aan ogeyn waa loo baahanyahay khadka taleefanka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam waa ku salaam walaal waa ikraam ikraam mahadsaned runtii aad baan ugu faraxsanahay in taleefankani gabar soomaaliyeed ee Kenya iga soo wacdo igraan faarax cali ku soo dhow barnaamijka walaal aniga raygayga aad istaar rabay raygayga waa la wada sugaa dad badan baa sugaya raygayga waxa waaye anigu horta Croatia iyo Ruska Croatia horta nasiib ay ku socotaa inkastoo luka ma tirtay warba ballan dooraa inuu ku guuleysto laakiin wixii nasiib ma taas waxa u maleynaya inay karo Croatia laakiin finalka waxa soo imaanaa England iyo Faransa England iyo Faransa Belgium waxba uma hayo Belgium ka xoo meesha uguma hayo hey mufti ikraam ikraam aad umaadsan tahay runtii fikir aad u fiican waaye marka haddii labadaas bal waxaad noo sheegtaa labadaas aad sheegtay ingiriiska iyo faransa yaa ku guuleysan kara fikirkaaga wallaahi ingiriiska ay qabtaa ma la yeesan karo oo hadda way saansan yihiin gerard iyo lambert iyo roni xilligood waa dhamaaday ilmaha hadda way saansan yihiin finalka uun haddii si aan qiimeeyo qiimeynta ciyaaraha faransa guuleysan karta ayaga xitaa nimaha lama yeesi karo waa shucuriya ku socdaa ikraam faarax cali aad ayaad u mahadsan tahay runtii waxa ay tiray waddanka faransiiska iyo ingiriiska ayaa finalka imaanaya waxaana ku guuleysanaya waddanka faransiiska anigu kaa diiday waddanka ingiriiska ayaa finalka sanadkan ku guuleysanaya aad baad u mahadsan tahay ikraam oo naga soo wacaysay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya khadka taleefanka waa inoo furan yahay isla markaasina waxaa si toos ah u daawanaysaan barnaamijkeena kickoff ee ciyaaraha isboortiga khadka taleefanka ayaan jeclahay inuu qof kale u soo galay qofka yiraahda ingiriiska ayaa badanay kulli maanta waxaan filayaa xitaa kulan iyadoo jira waddanka ingiriiska inay qaboob iyo tahay maadaama 4 koox ugu dambeysay aan ku jirno khadka taleefanka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا شيء سو كسو دو برنامج كيكو في عيارة سبورتك وهرانتي وكو دوها وإذن سلامي أذيق إيو مفتل ما شاء الله ما قاعد حاجة إيه هلك أجوكت أنا مرينا عليها دانا نجوغا ما شاء الله وقفر أحسن هاي ما أنت ما شاء الله عيارة أسوق قد بسير وعانا تاغير سنة إنجريسكا
runta aad u maasan tahay qofkii ugu horeeyay ee dhahay ingiriiska ayaan taageersanahay maryan ka waran xulka ingiriiska markii aan waddankan ay ka baxayeen wax rajo ah ma aanan lahayn xitaa in aan 16 koox ugu dambeeyay aan ku soo baxeyno maxaa isbedelay xulka qaranka waddanka ingiriiska maryan xulka ingiriiska waxa way maash Allah sanadkan meesha ay soo gaareen laga ma sugeynin Croatia san Sweden aan ogareynayna haddana hadii Allah idmo Sweden ba waxa la dhahay waxay soo reebtay Talyaaniga waxay baraji galisay kuwa kale koox kale anaga laakiin hadda maadaama finalka baa imaanay insha Allah waxa reynayna Croatia sida Sweden oo kale koobkana intoo imaanaya Maryan een ciyaaraha adduunka kadib kooxda taageerta ugu horeentay waddanka Ingiriiska kooxda Ingiriiska kooxda Ingiriiska han kooxaha Ingiriiska Chelsea maadaama ay baar ugeeyay yihiin waa sida galsana kulli aniga Manchester United aad baad u mahadsan tahay Maryan runtii een waxaan aad ugu faraxsanahay in gabdhaha Soomaaliyeed ee barnaamijka ay ka qayb qaataan dad badan ayaa waxa yiraahda inta badan gabdhaha waxa ay wacaan barnaamijyada haweenka laakiin sa in sporting ay ayagana ay qayb ay naga leeyihiin wiil aan jeclahay in aan qaar ka mid aan barnaamijka aan ku martiqaadi doono hadda ee baraalka noqdo muftin een Maryan ingiriiska ay ku guuleysanayteen een runtii een horta laabay kala tahay mid waa taageero oo qofku waxa uu jecel yahay midna markii uu fiiriyo qaab ciyaareedka kooxaha ay ciyaarayaan idoon taageero ka ahayn ayuu qiyaasta lagu sameeyay ee runtii marka aad fiirisid ingiriiska janiska hadda haystaan ee runtii ee khadka taleefanka assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مالي كيف القيادة السبورتية ويعني أراها كيف أفواج كلامي وكالي أو كسو هذا الله يمر يلغي مغدشو وتالي صاحب هورتو أد بعض ما سنتها وحتى قفك وقري مقالة مغدشو أنا قصة وعا كورن عيارها سيدا لو قلو سعودة مقالة مغدشو سمالي ما شاء الله وعد مدى بيش عن هنا يتحي بيش أبو مشغول بدني قوضها اللي قشاهو عفضها دمان waxaa la daawanayaa zaad uu in aya la daawanayaa ciyaarihii dad badan ayaa isugu yimaada goobaha lagu sheego daawanayaa ciyaarihii hadda waxay maran meel xasaasi ah waxa moodaa in semi finalka ama nus dhamaadkan uu yahay kii ugu cajaabta badnay afar koox oo reer Yurub ayaa isku soo haray sida Croatia England oo iyagu dheeli doona arbacada iyo xulalka France iyo waliba Belgium oo aan filayno Britain is qabilan marka waxaan filayaa dadka Muqdisho aad u daawanayaan waa banooniga aad loo socdaa inkastoo lagu kala duwan xagga qaayaradii oo anaga especially aniga hadii aan ka hadlo ingiriiska ayaan aad u taageeraa oo aan muddo dheerna taageeri jiray xilligii Michael Owen iyo David Beckham iyo Bobby Charlton iyo sagowin ay joogeen sanadkan waxaan rajaynaynaa in sanadkii 2002 ingiriisku waxay yimideen quarter final ee 90 ayaa ugu dambeeyay ingiriiska xilligii oo Lineker ay dheelayeen waa daawanay inay sanadkan record ga andiga doon final sigi doon ay 1966 dib loogu noqon doono markii uu horeeyay qaadeen ee 2018 kan uu noqon doono sanadka Ingiriiska oo Southgate iyo laacibinta oo ay noqon doonaan daayay soo koobkan uu ka digi doono London saax maxamed aan xafadeedka inta magaalada Muqdisho waxaan joogaa degmada Warta Nabad ayaan joogaa waa Salaar Cali Guutaar magacaydu dhameystiran marka waa aad baan u faraxsanahay barnaamijkan aad ayaan ula soconaa oo aan daawanaynaa maarka saaxib adiga iyo dhamaan asxaabtaada ee runtii Warta Nabad aad wa idin salaamayn aad baad maasantiin teeda kale maadaama kooxda waddanka Ingiriiska aad taageerayso saaxib football is coming home aad baad maasantahay ha maxamed waa maasantiin haye aku dhageysanaya marka aniga waxaan marka kulli kubadda cagtu محمد قدك تلفنك رنتي وكجو أي أد بمهد سنيهاي إن سوماليا ملكستي سوماليا يكونوا شعيرها الدون كسيوناكس رنتي لودا وذو ولا دتك سوماليا أنت بدك واحد برازيل أي تاجران لكن سنة كان إنجليزك أيام هايستا مفتي سالم وليبر سنة كان رنتي مركب في رصيد كوب كسكو هذانا ولي إنجليزك وحرجينا أو إن أبدًا تهدا inay qaadaan kabiid dahabka top score ka inay qaadaan yes waxa maleena top score 86
ayaa ingiriiska world cup oo nin ah uu qaado 86 ayaa ugu dambeeyay gaar li ninkar ayaa qaaday ee 86 markaas oo koobka argentina ay ku guuleysteen laakiin top score ku waxa qaaday gaar li ninkar marka goolish uu ku qaaday ka badan inuu haddana ku qaado insha Allah duu ciyaartan final oo semi final ku gool dhaliyo waaba ka tagiyo si fiican ugu tagay haye marka final noo sii dhamay marka waxaan macnaa rajaynaynaa runtii in koobkan ay qaadaan كبير ده كوجول قال أنتنا يا خذا قد كات تلفك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله صاحب مقعد هل كأجوت شاك إشكال قال يا بني ما تيجي يا دوانا سيف عنا كنا جسنا واحد شو جا وربا شو جا سالمهم هاي وانكم مغلية سيف عنا كم مغلية صاحب ما يمغلية صاح سوى نيسن waxaan joogaa wulurba joogaa saaribo ka waxa taageerta saaxib wadanka ingiriiska Faransiiska iyo Croatia isugu imanaya saadaalinaya Faransiiskaana qaadaya Faransiiska iyo Croatia waxa qaaday Faransiiska Soomaa Faransiiska qaaday wax weerarka Faransiiska shir taagayna ma hayo aan waxaan rabaa inaan ku weydiyo sababta uu tir Faransiiska ayaa qaaday Belgium iyo Faransiiska yaa adag Faransiiska ayaanu saadaalinaya anigu weerarkiisa wax joojin karaya ma arag haye runtii taageerahan waxa uu yiri kooxda wadanka Faransiiska ayaa ku guuleysanayaan waa wax dhici kara waa koox aad wanaagsan waa rag runtii aad u daayir qad ka dhaxa weerarkooda kooxda wadanka Faransiiska Belgiumna kulay mashar yar waxaan sugnaa waa maalinta Brita todobaada waqtiga wadankan Ingiriiska أي عيارتاسي وحا اللايف هي كتها التلفشان هذا عالمكو إذل أدو إبرال كنقضو إن كوحد بباطي سنة كلي إنجريسكا إيو كوريشيا أي سوغيان تاقيرا أدبو مهاتسنية إن داو ديال وحانكو قود جرنا برنامج كينا كيكوف عيارة إسبورتيغ وحا لو جرا حلي يدي وقود دنبيين أرقف أيان قدكا تلايفانكا أدو إبرال كنقضو أن سندونا runti maanta waxaad moodaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ku badan yihiin inay barnaamijka ay soo wacan waa wax loo baahan yahay in hooyooyinka iyagana ay soo wacan si isboortigu u noqdo mid labada dhinac markaas aan isla daadihino gabadhii Soomaaliyeed oo jecel inay barnaamijka naga la soo qayb gashana waan soo dhaweynaynaa haddii ay ba uraal ka noqdo barnaamijka qof waliba ay u furan yahay ma ahan barnaamij aan isleenahay idinkoo kaliya ayaa monopoly aad u haysataan ama ku dhagan een barnaamijkan waa la socotaan dad badan ayaan ku martiqaanay aniga iyo muftin ba mar walba waxaan soo dhaweynaynaa asxaabta muftin een horti waa inaan u mahad celinaa een dadka Soomaaliyeed aadka u sharafta badan oo barnaamijka waqti soo geliso ma runtii aad ayay u mahadsan yihiin runtii dadka sportiga Soomaaliyeed sportiga jecel aad ayay u badan yihiin yaan fiirin kaliya dadka soo wacay kaliya laakiin waxa dad badan daawadaan sida ay u daawadaan markaan fiirino meel kasta ay joogan Soomaali ama Soomaaliya dhexdeeda ama qurbaha ay joogaan runtii waa dad sportiga aad u jecel goobaha macnaa sportiga een khadka taleefanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقعي وأحمد محمد آذن وحن جوغا كندا أحمد محمد آذن صاحب رنت آذا وماد سنتهي واد لسعوتان جعلها برنامجك عيارها أدونك ولو دمدا أو لاتين أمريكا أدنا قوضة تكتينو لول كان أصوى درني كورن عيارها أدونك والله لاتين أمريكا وصولة تقين يعني كستو عني عن دنع إنجريز وبدانا هايو هاي من مانشستر يونيتد تاجرنا هاي إنجريز كنا تاجر هاي wa maqlaysa muftin waxaan ku waxaan faraxsanahay inay Manchester United ciyaar soo wada ciyaaray oo yar yara inay meel fiican soo gaarsiin sida Rashford, Ashley Young, Lingard badan oo yar yara oo Man United u soo baxay ha waa runta marka waxaan leeyahay sanadkan maxay ahayd waa Croatia ka soo baxayna waana ku guuleysanayna qof een kooxdeed madam ingiriiska aad taageerto kooxdeed qaadan lahayd France oo Belgium waxa ay soo saartaa Belgium iyo soo saar Belgium France ayaga dhaaf waa dhib badan yihiin Rudi Cabdi aad baad u mahadsantahay Rudi Canada laga soo wacayay waxa uu yiri Belgium iyo wadankan ingiriiska ayaan jeclahay in ay ciyaarta finalka ay yimaadaan Belgium waa ciyaar ka seenow maleena walow naga badiyay inta ciyaaraha socdeen لكن استكنك أهانا لو قلت لك لهم لينه سالمو بلجيم إيو فرنسا
oo laba koox oo dirisa oo si fiican u soo yaqaan ciyaartoy aad wada fiican way haystaan ayay laakiin waxa umuleysa Faransa in uu u ciyaaro ninka uu ciyaaraya nambarka 9aad Juro in uu san ila hadda ciyaar kastana uu ciyaarayo wax goolna uu soo dhalin in shaqo fiican uu soo qabanin ayay laakiin marka aad fiirisid kooxda inteeda kala boos kasta ninka ka ciyaarayo si fiican ayuu wada ciyaarayaan laakiin ay ma garan karo sababta dad badan oo nambar ciyaarayaan fiican oo nambar 9 ka ciyaar jiray ayuu ku soo tagay macallinkan oo ku soo tagay isbeddel uu sameynayo oo ninka la bedelay ma jirto waxaan maleynaa 5 daqiiqo ugu dambeey amal mar laba mar in la bedel inta kale uu ciyaaray wax uu sameeyayna malah marka waxaan umaleysaa dhinaca gool dhalinta in aad ugu liitaan ولكن لكن مرك أفيريسيد بلجيم أفيريسيد أفكو ظهره ضدك عيارة لوكاكو أفرجول أيولي هاي دبرومو دليا معنا مارتينسو دليا عيارتو لعبينها ورا مرك عيارتا مالك استولي عكر طلبة ضوي كلب بدين كرام لكن هم ليس حبك يقول للأنت بوكس كودر نيكو كوجرنا بس قال كودر رنتي إنه أد أوليتو فرانسيسك daawadiyal in ciyaaraha adduunka ayaa waxay yihiin ciyaaraha runtii ugu daawashada badan xilliga aan joogno maadaama fasax lagu jiro ciyaarta tomorrow waxa Belgium ayaa soo baxay sida aan ila tahay Croatia England ciyaarta finalka haddii Ibraal ka noqdo waxay dhici doonta maalinta axada Moscow ayaa ka dhici doonta 4:00 waqtiga Ingiriiska oo lamid ah 6:00 magribna qaarada Afrika runtii garoon aad qurux badan oo lagu magacaabo Luniski ayaa ciyaartaasi finalka ay ka dhici doonta qaybii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan runtii ayaan ku jiraa waxaan rabaa in aan isha aan mariyo waxaan ka yarnasanaya ciyaaraha adduunka runtii asxaabta soo wacda aad bay u mahadsan yihiin waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo sideedaba qaybta ugu dambeeyay barnaamijka waxaan ugu soo qaataa dhalinyarada Soomaaliyeed ciyaaryahan Soomaaliyeed oo ordada oo lagu magacaabo Guuleed Nuur Xuseen oo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa waxa uu ka qayb galay tartan ciyaaraha runtii. Tartankaas uu ka qayb galay waxa uu ka galay 3 qofood ee ugu dambeeyay. Kaalin 3 ayuu ku guuleystay. Guuleed hore ayaan u soo qaadan haddii ay baraal ka noqdo ordadaas waa idin soo gudbin doona maadaama ciyaaraha adduunka aan ka hadlayo waxaan diidanahay in kelibyada iska darsamaan laakiin se kelib ayaa idinkaga haya. iyo sawiradii oo markaasi oo biladaha uu ku qaatay waxaan leenahay guuleyso Guuleed Nuur Xuseen muftin guuleed haddii kor waso qaadan runtii guuleed waa mahadsan yahay nin dhalinyaro ah oo isxil qaamay oo iskiis isaga tababar u sameeyo oo aanu lahayn macallin qaas oo macnaha ama xiriir aanu ordin laakiin isaga kaligiis inuu isxil qaamay magaca Soomaali maalin kasta meel la taagan ee calanka Soomaali qaaday runtii waxaan leenahay aad ayaa u mahadsan tahay dadaalkaaga meesha ka sii wad. Sidoo kale waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo ku guuleystay ciyaarihii oradada ee Somaliland isagana aan runtii kilib aan ka hayo wiilkan waa wiil aad u da'yar 19 jir ah waxa uu ordaa 1500 oo mitir ciyaaryahankaasi runtii sida gaarka nala soo xiriiray haddii ay baraali ka noqdo ciyaaraha adduunka maadaama ay dhammaanayo maalinta axada ee foodan uu islan soo socoto waxaan kusoo qaadan doonaa gabagabada ciyaaraha adduunka waxaan jecelnahay in dad badan halkan aan ku martiqaadno si ay markaasi isla wada falqanado laakiin isla socda in ay soo baxeen rag Soomaaliyeed oo oradada ah oradadana si gaar ayaan u eegi doonaa haddii ay baraali ka noqdo runtii barnaamijka dhanka farsamada waxaa ii joogay Faisal Macow Shariif oo runtii ah farsamayaqaan barnaamijkan u hagarbaxay sawirada aadka u quruxda badan aad u jeedeen qadka taleefanka intaba ii hawada aad ka daawanayseen Facebook-ga website-ka iyo warlalinta caadiga intaba waxaa maanta isla haysta hal qof oo kaliya waa dareemi kartaan culayska intaas oo idil Faisal Macow aad buu u mahadsan yahay sidoo kale maxamed yare ayaa dhanka runtii baahinta barnaamijka qayb ka ahaa qol yaro aad u kulul ayay runtii ay fadhiyaan laakiin anaga maasha allah qol aad loo qaboojiyey oo la yiri wariyaasha iyo sardhidadan ayaa nalo keenay maamulka iyo asxaabtaba runtii telefishinka Soomaali Cable aad buu u mahadsan yihiin sidoo kale dad badan ayaa qadka taleefanka waxaa dhici karta in aysan u soo gelin mahadsanid ayaa idin leenahay oo mar waliba idin soo dhaweynayna inta soo gashana aad bay u mahadsan yihiin hadduu Ibraal ka noqdo barnaamijkeena gabagabada waa uu ka duwanaan doonaa midka aad haatan daawanaysaan kubaddan iyo kubadda kale waxaa jira rag si gaar ah noo soo wacay barnaamijka intuu socday raggaasina waxaan gudoonsiin doonaa meeshay joogaanba
anaga la xiriiri doona kubadahana waa gaarsiin doonaa farsay maqaankana waxaan ugu talagalnay hadiyad gaar ah maadaama barnaamijkani uu si gaar ah markaas uu nala daadihiyey waxaa naga maqan cabdisamad oo isagana runtii fasax naga aaday waddanka Kenya dadkaasoo dhan barnaamijkan aad bay kaga qeyb fursad baan ku siinayaa yaad mahadcelin lahayd barnaamijkiisa dhammaani kahor runtii mahadcelinta waa ii dambaysaa aniga laakiin hadda waxaan mahadcelinaa macnaha dadkii macnaha nagala qeyb galay xagga taleefanka nagala qeyb galay ee fikirkooda dhiibtay runtii waxay wada ahaayeen dad runtii sporti ah oo runtii fikirka ay ka hadlayeen iyo sida ay u hadlayeen runtii fikirkooda si fiican u dhiibtay aad ayaa u mahadsantiin ayaan leeyahay dhammaanteen sidoo kale waxaan si gaar ugu darsanay laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo runtii barnaamijka ay kala qayb qaatay inta ciyaaraha adduunka ay socdeen waa Ikraam Faarax Ali oo ka soo wacdantay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya sidoo kale Maryan oo iyadana taageera kooxda Chelsea Manchester United ayaa halkan isugu yimid waa gabdho Soomaaliyeed aad bay ayagana u mahadsan yihiin gabdhaha kalena Soomaali waxay isku dayadaan si tamaanka fooda nagu soo hayay aad ka soo qayb gashaan anigoo Saalim Dhoora ah Faisal Mucow Shariif oo dhanka farsamada Maxamed Yaro isagana studiyaha qaybta farsamada la jooga iyo Muftin oo isagana runtii qayb weyn barnaamijkan ka qaatay siib ciyaaraha adduunka iyo isaga Ruushkaba oo naga maqan inagoo isku duuban mar waliba waxaan idin leenahay ku soo dhawaada barnaamijka goob ciyaaraha sportiga waxaan isku dhaafnaa wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaray dhali yaray ka kaca oo dhaxalkii awow iyo dheela ciyaaraha dheela dheela waa barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha isboortiga alaaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiership ka waddankan ingiriiska La Liga ha waddanka Isbain, League Wanka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya, halkaasii kama maqnaa